sababta lay weydiyay ee aan uga celiya asturan inay arrintan sheegto markay ii sheegtay iyo sababta aan ugu tegi waayay aqaa igala wadaag halkan. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإن سلامي دمان أمة إسلام كامل كسؤال جوكتان قارهان أمة صومالية دو مسكين كيس قبتان قد يقرسوا أتانا وواجانا كيس قبتان في الشيالوان انت حنو سأل الله عافية انت عافية ضغطنا لو زيادة ودك يلا الله نوغا ديو حضر كالسفريكا إلى يانا قد دول قاضو فضل هذا اللي هو دريكو جوك هذا نوغا سبتا يسوده وصاحب لايك شير كومنت سبسكراب لأنه نوغسي وحي نوتا يدي لغرين هذا ظهر نور جوكتان سي شرفتي وانا قرأ نور جوكتان وكما سنتها يا صحابتي إذا قالي قمر كسو جوكتان وقتو قايني وانا ساعات كسي دقيقات كسي مني كسو اي تاي إلا إذا كاقر ميدو عن هو راكسو قوصو صعد الكو كسي وعن هو راكسن الله ها إذا كاقر بقول فيديو قام حربا مانت إنا كفر قرأيو سدح الريموت سدح ذا الريموت وان ربو أو إن آم كفر قرأيو حي تاي مد ومد أه سببتا عن وقعلي أسطرن أرنتان mid labaad midda ugu tagi waayay Munir oo arrinta aan weydii waayay tan saddexaad dadka igu soo aflagaadeeyay arrinta gabadhaan oo kenya jooga saddexdaas qaybood ayaan uga hadlayaa saddexda qaybood qaybta ugu horreysa marka aan soo qaato asturan horaan idinkugu sheegay haddana waa idinkugu helaa asturan ali waa gabar yar oon abtu ahay ilaahay baa iga dhigay waan u ahaan doonaa waa maadu waa idiin sheegay arrintan inay hore igula timiday oon ka celiyay iyadoo video ka doonato aan rabaxiyay aan meesha hadalkaas ku burburiyay danaygana ka raacay okay intaas ka bacdi waxaa dhacay muddo ka bacdi gabadhi videogay soo duubtay iyadoon qofna la tashanin qofna weydiinin videogii hore ee aan soo dhigay video aan ka horreeyay daawo way ku jirtaa waxaan dhawaa gees martaa nabad iga dhumatay markaa video aan duubaysa haa ay tiri aniga asturan waxay i weydiisay su'aal ilaahayna ay igu dhaarisay su'aashaas oo ah mu ku dhahay waxay igu tiri abtii intaan ku imaaday wiilkaasaa saas igu dhahay mu ku dhahay haa jooji yaa ku dhahay video baan ka duubaa waa sheegaa intaa tiri waan ku dhahay jooji waan ku dhahay haddaan la taagana mar haddii ilaahay igu dhaarisa le qof waliba way dhimanaysaa naf walibana way goday gelaysaa haddii mar dhaar ay meesha timaadana wixii ilaahay kugu yeeraa kaada suwaan sakintu waxay weydiisay aniga oo videogaas duubi rabo ma ii timida mii dharbaxda meesha miiga wada haa baan idi waana ka waday waana dharbaxay haddaana leeyahay laakiin waxaa ku jirtay videoga markii aniga arrintaas waa ii sheegtay laakiin adiga iyo Munir waxay isdhahdeen ilaahay baa ogaayaanna waynu ku jirtaa videoga oo hadalkayga aa maqlaysid hadalkaasiyaana kaa maqlin meesha ku yar waa wiil walaal ka ah hadduu qalad ka dhaca iyo hadduu ku yiri laakiin waxay isdhahdeen horta ilaahay baa og waxay isdhaheen iyaga ilaahay baa og waa se aniga gabadhayda ay ii sheegtay adiga iyo Munir wixii aa isdhahdeen ilaahay baa og ayaan ku dhahay haddana waa leeyahay waxay isdhahdeen ilaahay baa og laakiin arrintan waa ila timid حقيقي دد بدن اي سو ويديي واي امونير او تيغي ويس مونير وها او تيغي واي لبا سيابوت لبا سيابوت ان اريتا كو ويدي واي وهي تاهي انو دهاي ان كلا انو ما كلا اوغين الهي با اوك انو دهاي ان كلا الهي با اوك ومادو هو اني مسكه كده اساس انا اساسي minna waxa ay hadii oo dhahay ee ban la alla oo dhahay waa nin raga nin ragana damaaci waa gala damacna wuu gala qofna wuu keeni karaa marka arrintaas na haweydiinin oo meesha uga har
gabadhi maadaama aad anaanatay aad faraha tiri waxaan arintaa yaan kaa maqlin iyadina dib dambe aadan u arkin aad maarata iyadoo wadda aadan u maqlin asigana haddii uu dhahay damac raganimaa u geeyey haddii uusan dhihina waaba beenoo lama dhihin saas ayaan hadalka isaga xiray meeshiina ku daayay nin ragana damac buu kalaa haddii la nabaana waa la nabaa waa labaas baad soo ma okay kuwa shigay gabadh in weydiisan waa idiin sheegay oo ilaahay bay igu dhaarisay waana uga jawaabay kaligayna ma ahan ama maraq waa aragteen wuu ka hadlay wixii ilaahay ogaay ee weydiisay uu sheegay kamaal cabdul lajan ahmed turki lajan asi jabraani wuu joogay ahmed shaa ayaan aala gabadhan leeyahy intaba gabadhaan qof ku qabiila male laakiin qof waliba way ka jawaabtay wixii ay ka ogad iyo sidii ay gabadhaan ku dhahdeenna uga jawaabtay anigana waxaan uga jawaabay sidii gabadhan su-aasha ay iigu weydiisay oo ilaahay maa kula og arrintaas ilahay kuga in anas kula yimid oon ku dhahay way dhahday waana dhahay laakiin waxaa ku jira hadalkayga waxay is dhahdeen ilaahay baa og labadaas baalkaasaan kaga baxay waxaa soo haray cambaradan kenya joogta ilaa aadan iyo xaawo dadka u kala dab qaadaysa u kala hadal qaadaysa ee dadka isku diraysa ee intay videoga soo qaadatay igu aflagaadaysay asagoon wax hubsanin asagoon wax arrintan xaggee ka socotaa xaggee u socotaa aan dhihin hab soo yidhi sidii baalaleydii dabka ku soo bibtay maxaa ii kaa geeyey maxaase aniga igu aflagaadaysa waa idabdaro iyo akhlaaqumo ima taqaanid aqoonna ima leh adna aqoon kuma leh inaad intaad fududaato aad videoga qaadato eed weliba aflagaada iyo ku darto waxaan u arkaa idabdaro iyo xadgudub anigu dadka social media ugama xadgudbo kulamana aytamo laakiin wax aadan ogeyn ha ku fududaadin anigu waxaan kaaga wanaag badanaa adiga wiilkana waan aqaanaa gabadhana waan aqaanaa adigu laakiin hal qof ayaad taqaanaa hal qofna weligaa ha u wacnina waa inaad hubsataa wax maleesiyana annagaa joogna wax nagala weydiinaa wix dhaca adigu shaqo kuma lihid rufyaannimadii aad meelaha ka waday ee aad dadka u kala dab qaadaysay ha ila soo gelin aniga waxaad samaysana waad ogtahay oo rufyaannimada aad dadka ku kala geynaysay hebel hadalka qaad hebel hadalka qaad weligaa taasaa u taagan tahay sharafna kuma aha wanaagna kuma aha nin weynoo garku intaas leegiyaa tahay igama dacyeerin aniga laakiin waxaa ku wanaagsan inaad sumcad iyo sharaf ku dhaqanto ood wax hubsato aadan gabar walaasha ahna ku xadgudbin wiil walaalka ahna ku xadgudbin haddii aad wax ka hadlaysana sida ilaahay kuga ogayaa aad uga hadasho fudeedku ma fiicna halkaas ayaan uga baxay arrintaas ninkaas ka soo abaaday kenya asxaabtiida qaaliga ah videogu waa igu dheeraaday yacnii ninkan isoo aflagaadiyay ayaan aada uga carooday anigu inaan caayana ma rabo qof inaan aflagaadiyayna ma jecli sharaf ii ma aha nin magaaladu joogo sumcaddii sharaf wanaag kulahaan ahay ummadduna ay ka taqaano laakiin waxaan u sheegayaa ha igu soo degdegin asxaabtiida qaaliga ah haddaad nagu cusub tahay soo dhowa ayaan ku leeyahay mar kale like share comment subscribe dheg noogu sii haddaad hore noola joogtana si sharafta iyo wanaagga leh ee aad noola joogta waad ku mahadsan tahay
برنامج كليكت نوغو باديسي انو هلا قفت هذيك وكلو قيمه بدن انت برنامج كان برنامج لميتكم كل مدن واحد. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.